Abdalla Abdirahman waa wiil yar oo 19 jir ah wiilkaasi oo markii hore caafimaad qab ku dhashay muddo ka dibna oo haleelay xanuun uu ka kici kari waayay waxaana sida Star TV u sheegtay hooyadii Abdalle oo muddo iyo u dambeeyay la daalaa dhacaysay xanuunkiisa waxayna ummada muslimiinta ka codsatay in la soo caawiyo si wiilkada dhaqtar dabadeed ay u geyso isagoo u baahan qalliin oo dalka gudihiisa qalliinkaasi uu ku gali kari waayay waa sida markala Abdalle Star TV u sheegtay magacaygu waa Khadir Axmed Maxamed waxaan haystaa Abdalla waxaan xanuunsanaya isagoo waxaa lagu dhacay muddo 7 sano jira oo soconay cagis oo soconaya isagoo cagis ku soconayna uu dhashay waxaan geeyay dhaqtar Gaboose wixii diray Itoobiya al khatarada Itoobiya waxa uu ka qaban kari waayeen markaa wuxuu u baahan dhaqtar dabadeed waxaan walaalada muslimiinta ka codsanayaa in wixii caawimay tari karaan taraan telefoonadan oo kuwa shaashada ka muuqda waxaan ka codsanayaa walaalada muslimiinta ah wixii Abdalla igu tari karaan inay igu taraan in dhaqtar dabadeed laygu diro oo wixii lay qaban karaa lay qabto Abdalla aad u dhaqtar dabadeed ugu baahan yahay anigana karaankaygu ma kari karo inaan dhaqtar dabadeed geeyo taasna walaalada muslimiinta ka codsanaya.